kulanti waxaan saaxiibayaal xaaladda waddanka ayaa meel xasaasi ah gaartay iyadoo hoggaamiyaha galmudug Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roobla ay koor imaadeen mowqifkii baarlamaanka uu gaaray 12kii bishan Abriil kaasoo madaxweena farmaajo lagu siiyay laba sano muddo kordhin ah hoggaamiyaha galmudug Hirshabeelle qoraal ay soo saareen waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in dalka doorasho la geliyo oo lagu qabtay heshiiskii la gaaray 17kii September 2020 waxay aanbaareen weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyagoo ku baaqay xasilooni wuxuu ahaa go'aan lama filaan ah oo dadka aad uga yaabiyay labadii maalin ee la soo dhaafay waxa si weyn looga shaqeynayay inay hoggaamiyashani mowqifkooda cadeeyaan Axmed Qorqor ayaa ilaa xalay ilaa maanta si weyn u diidana inuu talaabadan qaato laakiin xilibaana ka soo jeeda galmudug iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa ku qanciyay inuu u dhaqaaqo jihadan Cali Guudlaawe isaga mowqifkiisu mar hore ayuu isbedelay kadib markii shaqaalihiisa qaar ka mid ah iyo ciidankii uu isku haleynayay ee jooga gobolka Shabeelaha dhexe ay ka soo mid noqdeen ciidanka dagaalada ka wada magaalada Muqdisho. Iyadoo xaalku halkaasii taagan yahay oo ay dadku kor u hayaan wararkii ka soo baxay galmudug Hirshabeelle ayaa waxaa durba qoraal kale soo saaray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobla oo isna ka soo horjeestay qaraarkii uu baarlamaanku qaatay 12kii bishan Abriil isagoo sheegay inuu qabanayo doorasho lagu saleynayo heshiiskii la gaaray 17kii September. Qoraal uu soo saaray Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu u qornaa markii aan tixgeliyo duruufaha adag ee uu dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal degdeg ah la gaaro oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran markii aan la tashi ballaaran la sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan soo saaray warmurtiyeedkan waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadda colaadada ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay taasoo sababtay barakac shacab danyar ah waxaan soo dhaweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug dowlad goboleedyada Puntland Jubaland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah sida ku cad barnaamijkii xukuumadeeda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyay waxaan diyaar u ahay inaan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyay 17kii September 2020 dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inuu dalku aado doorasho isla markaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah isla markaana ay sugaan amniga si gaar ah waxaan taliyaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidanka xeryahoodii siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficillada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya culadda waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah doorka beesha caalamku waa muhiim waxaan codsanaynaa inay sii wadaan taageerida ay u fidinayaan dalka iyo dowladda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay nagu garab istaagaan dadaallada nabadaynta iyo xasilinta dalka iyo sidii si nabada loogu hirgelin lahaa doorashada dalka qoraalkaas ayuu Ra'iisul Wasaaruhu faafiyay gurow tani waxay ka dhigan tahay inay hal dhinac isla mareen Ra'iisul Wasaare Roble hoggaamiyaha galmudug iyo Hirshabeelle Ra'iisul Wasaare sida muuqata wuxuu sidoo kale fariin u diray Puntland iyo Jubaland iyo waliba Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inkastoo Puntland iyo Jubaland ay mowqifkooda hore u cadeeyeen oo ay diideen mudukororsiga haddana baaqa Ra'iisul Wasaaruhu wuxuu u muuqdaa mid ku wajahan gobolka Banaadir iyo maamulka la yiraahdo Koonfur Galbeed arrintan waa tallaabo weyn oo lama filaan ah Roble oo waqti dheer lagu eedeynayo inuu awoodi la yahay inuu kaalin ka qaato xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo inuu hoggaamiyo doorashada ayaa hadda u muuqda inuu yahay siyaasi soo toosay hoggaamiyaha galmudug Hirshabeelle iyo Ra'iisul Wasaare Roble waxaa ka muuqata inay fahmeen inuu san sii jiri karin maamulka madaxweyne farmaajo iyo in aanay suurtagal ahayn in xoog lagu hirgeliyo muddo kororsiga la siiyo madaxweynaha 12kii bishan arrintan waxay kaloo sababi kartaa ayaa la leeyahay in gudoonka baarlamaanku ay go'aankooda bedelaan oo ay ka laabtaan mudukorrintii madaxweynaha la siiyey ayna u diyaar garoobaan doorashada uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaruhu arrintan waxay sidoo kale dhalin kartaa xiisado waaweyn oo siyaasadeed waxaa muuqda fashil weyn oo ku dhacay siyaasaddii xagjirnimada wadatay madaxweyne farmaajo waxaa hadda soo baxaya warar ka imaanaya filo Soomaaliya oo ah inuu madaxweynuhu rabo inuu saxaafadda la hadlo lama yaqaan waxa uu madaxweynuhu ka hadli doono laakiin laba arrimood ayaa midkood u furan ay dadku leeyihiin mid waa inuu aqbalo go'aanka ay gaareen hoggaanka galmudug Hirshabeelle iyo Ra'iisul Wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble oo u diyaar garoobo inuu ka qayb galo doorashada dadban ee dalka oo lagu saleyn doono heshiiskii 17kii September midda labaadna waa inuu madaxweynuhu aqbalo inuu xukunka wareejiyo haddaba sida uu aragtaa go'aanka ay maanta gaareen hoggaamiyaasha galmudug Hirshabeelle iyo Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta maxaase laga filan karaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
فكرك هو مهم